السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عفمات قب على السمي إيه دقناشي يعني دي رجيني يا إذن كي إيه هلا دينا كوب كستي يقول كستوات شوكتان إن برامج كي ركوبان ومبغال كي ركوبان وحانو قطالة غالا إنا كغا حدلو أرما عنو أركويني مهيم تاي بلشو دور داني إني كبرا ركتو دارينا هان وغال كي دونا وحبيبيا نو نقضو ميد ودوغ شاله مركاني دعان إن وحا إيغو كاليفي أما إيغو دي رجرية إينا موغال كندوبو فالعلين إيغا سو نقو تيح القديس ديدا دي برنامج كينا كباشو إينو بحنه هنغو أما disappointment برنامج كباشو حدي موغال كيغن ومغال كيسو كوغو هرريو واتحانا دايما نفيدا وانوغو تارقالين إينوغو كورقالنو الدنيا دا قدهينا إينو فحنو داريمهينا إينو أوغانو ودوغ لهانو سيدا أدون كقدهينا وحا كدعيا أي سامين يقول لي هنا دون كتب الدينة إن برامج كوحو صوبحة عما صو سارة قلب كستو أوتش معا أمرك يتحل لحدة إيا بركة قرب نمو إن ساعة دي UK time وايكو بيغان تحاي سغالك إيا بركة إلا طبانك إيا بركة ساعة دي بريق أفريكا هذا با برامج كا إن أيين انتاني كسو فلع لسي وحي مريسا حالد كوهر ريسا فوريتان سينوكسون نحي فوريتانكو وحويه هي وحيابها وقو عادق مركي نقطو emotions كا اما لحوغة بني آدم كسامينتو كله يحي إن قوفكو مركا او فوريتان اما فوريتان هورتي مرايو وحيابا بادن با قوديهيسة اسكو هورتيا إن داريما فارا بادن بو لادالا دعايا وباهن فحن وباهن وقتي وباهن processing وباهن وحويان إلوغو براروغو وباهن إلا جيهيو انتبا إن أنتني وحي مريسا مرحلة كهو ريسا فوريتان أو أينو نقانو دوديتان والاقاية أبا سو ماريد ما دامي كالا قبل ديكتو كالا ميلا فاربادن ديكتو كالا لحجدنا أي تحي إني قولة بوحو بيحسو لكن دوديتانكو ومرحلة دا أي قبردو كغا تكتو قوريغ نينكيدا إيا يدو أي ليهينو أه قوريغيدا و أي تكتو قوريغ ريركودا يعني إيه الكيد أما أبهد أما هو يديد أما ولا لهيد أما عدي مركا دادو قحك تاعي تكتو قوري قيدة وحاكا ساري وعارو قوري قم وحاي أوتكتينا وإني حل هالشو أما أهرين كيدة عد كلا أوسط دحادي أي سو كلا دحك الشو إيادا ينين كيدي هادبا إنان تاني وحاي إلو داكتي سيدة مرحلة دا مركا مريسا أي مريسي أي أقويا لطاي وحاويان داريمو طبان ايوغو بيرتاي ايوغو يالتاي راد نيجاتيف اه ونورشيدا اي ادك تحاي اني كسوكا باتو هدابا اينو سويدينو موافق سينيحي قابكا اينو عرمها مركا حيليقا قبادو اي مرايسو دودي تانك اينو غفل علينو اما اينو اواجحنا ميهي قاب صحا ميهي قاب وقفك بني آدم كاهي اما روحا دو مركا ينن كيدو حتا مرفر بادن وحويان اي كغب بحي كران ترانسيشنين كاس انتي ميل كتغان ميل كراي تغيان انتي عادة كتغان هشيسي تغيان انتي اسقبت كتغان فوريتان اي تغياني مرحلة داسي مطهي مرحلة عافمات قبت السيدة اي نوغفل علي نو اما عد الالي عدي مركا كلو قلهي ايوغا قيب قادتو اي نسويدين انا inantu marka ama hooyo haday tahay ama inan haday tahay aan wali u badalin markay gurigeeda ka tagto oo ay guriga ehelkeeda tagto waxyaabo fara badan bay la kulantaa ama hal sheego ama yala sheegin ama iyada laabteeda waxa weeyaan culays ku hayaan waxaasi ama waxa weeyaan ha qarsato ama kadib markay gurigeedii ku noqotay xaal ku hagaago ehelkeedii hal sheer gareeso dareemada ugu badan ee xilliga gabadha waxa weeyaan laabteeda buuxiya waxa kamida caadada sida ninkeedii ka cadoonayso waxa markeedii horeba gurigeedii ka saaray ee guriga ehelkeeda geeyay waa caadadii ay ninkeeda isku qabteen marar fara badan waa warwar oo waxa laga yaabaa inuu hooyo tahay oo baylahada iyo dayaca gurigeeda soo gaadhay ama ubadkeeda soo gaadhay ay ka fikireyso ka seexan weydo ka jiifsa weydo ka fadhiisa weydo marar kale waa xasilooni la'aan oo qofkii gurigiisa markuu joogo waa qof comfortable ah oo xasilooni buu haystaa deganaashii uu haystaa isaga malika ah oo ugu sarreeya guriga oo amar bixinaya oo wixii la qabanayo wixii la dhigayo wixii la sameynayo intaba ka amar bixiya maadaama gurigiisa ka tagay oo guri kala tagay si kastoo guriga ehelkeeda uu yahay ama guriga aabaheedu yahay ama guriga walaalkeedu yahay taladay gacanteeda uguma jirto wax ay tala ku leedahay haba yaraatay ma jirto bale waxay sugeysaa odayaal intay soo galaan arrinkeedii in wax weeyaan ay de ka odayaan odayaashu waxa laga yaabaa inay qaarkood mashquul yihiin qaar kale waxa laga yaabaa inay maqan yihiin qaar waxa laga yaabaa inay safar ku jiraan intaas
ay odayaashaasi imanayaan ama laysu soo ururinayo ama arrinkeeda loo ballamaya, waqtigaas soconaya iyada wuxuu u saameynayaa si taban ama negatif ah. Hadday ubad haysatayna, ubadkii dayacyo wuxuu ku abuurayaa waxa weeyaan calooliyo iyaga hooyadoodii iyaga dhexdoodiiya. Waxay kaloo la kulantaa gabadhu madax xanuun fara badan. Su-aalo badan baa la weydiinayaa, ma ninkii baad isku dhacdeen, oo sidaad isku dhacdeen, oo maxaa jira, oo muxuu sheegay, oo maxaagu wareegay, oo muxuu istameeyey in la leeyahay. Daal fara badan bay gabadhu dareentaa, oo fikir fara badan uu ku abuuro in istiraaho, amaad soo degdegtay ka imaasho iyo aad gurigii ka imaanaysay, amaad sidaa markuu kulahaa inaad sidaa tiraahid bay ahayd. Allahuma salli calaa Muxamed, wixii saasa inaad soo qaadato, wixii saasa inaad soo kala habayso. Daal fara badan oo maskaxeed bay gabadhu la kulantaa, dayow fara badan bay la kulantaa, kala qaybsanaan fara badan baa keenaysa dayowga, maadaama gurigeedina ka timi, gurigana ay timi, hawshu waxay ku dhammaan doonto, odayaashu waxay is odhan doonaan. Mar walba iyada taladu faraheeda way ka baxsan tahay. Waxyaabaha ay dareento xilliga ay gabadhu ku jirto xilligan duditaanka waxaa ka mid ah baahi fara badan. Haddii aan ku soo dhowaano sawirka dhabta ah ee gabadha dalkii joogta, ee hooyada dalkii joogta ama aanan shaqaysani ay ku jirtaahi, waxa weeyaan gacanta waxa ugu haya masruufkeedii iyo waxalaaliya waxsiinteedii dhaqaale, ninkeeda ku haya, ninkeediiba isku dhaceen, which is sourcekii financekeeda isku dhaceen. So iminka guriga ehelkeeda ay joogto, way ku lacag la'dahay, way ku dhaqaale la'dahay, way ku talo la'dahay, oo talaleedii cid kale ayay gacanta ugu jirtaa, way ku xasilooni la'dahay, oo gurigeedii way ka timi. Marka nafteedaa baahan, hu ahaan bay baahan tahay, dareen ahaan bay baahan tahay, dhaqaale ahaan bay baahan tahay. Haddii ay ubad wadatana oo waxaweeyaan arrinteedu ay aada murugsan tahayna, way kasii xag jirtaa. Marar fara badan dumarku waxay dareemaan markay guriga ehelkeeda joogaan dhibsasho fara badan bay dareemaan, dhibsasho fara badan bay dareemaan. Qofku markuu already xanaaqsan yahay, ee cadhaysan yahay, ee gurigiisii uu ka yimi, ee uu barakacsan yahay, waa baraka uu qofku uu soo barakacay, ee guri kale uu imaado, hadalka iyo ficilka iyo eegmada iyo wax kasta oo markaa jira si labalaababa u dareemaa. Marar fara badan gabadh waxaa la dareensiiyaa you're not welcome. Haddii weliba ubad wadato, culays inay reerka ku tahay, dhaqaalihiisa inay ku tahay, waxaa laga yaabaa inay wiig kaliya joogto ama laba wiig ay joogto inta arrinkeedu dhinacuun u dhacayo. Haddana intaa ay joogto, waxaa la dareensiiyaa marar fara badan inay culays ku tahay. Maaha directly, indirectly baa loo dareensiin karaa. Oo qasabada ayaa furay, biyola-aan baa guriga ku jirta, qasabada ha la xidho, albaabkaasi muxuu la jiqjiqlay, albaabkaas si fiican ha loo xidho, caruurtani maxay la buuqsay, xilligan miyaanan la seexan, layrka balbakhtiyo lacag baa ku socotay. Waxaas oo dhan qofkii waxay dareensiinayaan inuu gurigiisii aanu joogin, inuu u baahan yahay inuu ka dhaqsado guriga. Waxaa laga yaabaa dadka saa ula dhaqmaya, walaalaheed inay yihiin, ehelkeed inay yihiin, gabadhii walaalkeed qaba inay yihiin. Yacni waa dadkii shalay toole markay soo booqato heblaaya soo dhowo ubadkeeda beerka ku qaadan jiray, iyada wax siin jiray. Simply waxay og yihiin inay hadhow gurigeedii ku noqonayso, laakiin maadaama hadda xaalkeedii uu ku jiro, yacni ay tahay qof gebi ka loolaata, waa ayna ogeyn ma berri bay noqon doontaa, masaadan bay noqon doontaa, ma bil bay sii joogi doontaa. Bani aadamku aad buu waxaweeyaan uu qayb fara badan oo ka mid ayuu aragti gaaban tahay. Markaa qofkii waxay dareensiinayaan you're not welcome, yacni ma soo dhoweysnid gurigaagii, goormaad ku noqonaysaa kind of thing. Haddaba arrintu markay gasho odayaasha, saan sheegay waxaa laga yaabaa oday inuu safarsan yahay, mid kale inuu maqan yahay, mid kale inuu hawlihiisa ku jiro, mid kale inta la sugayo gabadhaasi waxay ka laalaadaa meel dhexe, waa mucallaqa, waa mucallaqad weeyaan. Marar fara badan odayaal fara badani waxay u arkaan unfortunately, waa waxaad looga xumaado, in fursadaasi ay tahay fursad shaxaad. Wareya noogu yeedh odayaashiini, noogu yeedh, tani waa tii xaalka lagu kala qaadan jiray. Dadka ragga qaar markay arrinta ka qayb galayaan ama inay gabadha ninkeeda ay dhex galaan, waxay u arkaan inay tahay meesha ugu haboonee mijin qaad laga qaato, inay tahay meesha ugu haboonee hilib geel maalintaa laga soo cuno, inay tahay meesha ugu haboonee gabay waxaweeyaan ku aasnaa weligood buu reerkaa rabay inuu u gabyo, ay tahay inuu ka gabyo. Odayaal fara badan waxaa laga yaaba markay isu yimaadaan ama sida dhacdaba inay isu gabyaan. Awalba saasaad ahaydeen, awalba kanaad ahaydeen, awalba keeraad ahaydeen, odayaal wax qabaa'il samaan samaan waxaa laga yaabaa qarniyo soo aasnayd inay maalintaas soo fadhaan, oo isu imaashyahoodaasi inuu wax hagaajiyo mooyaane uu wuxuun kala durkiyo reerkii uu isku sii daro. Marar fara badan waxaa dhacda gabadha marka loo yeedho, odayaashu xilqad bay usoo galaan. Xilqada ay soo galaan, gabadha dhexdaa lasoo fadhiisiya, hayeenayaa waran, ninkii muxuu kugu sameeyey,
waxaa laga yaabaa gabadhaasi inaanay rabin inay ka hadasho waxyaabaha umuurka daakhiliga ayada iyo ninkeeda ka dhexeeya, waxyaaba fara badanoo iyada dhibaya, laakiin carabkeeda aanay rabin inay soo mariso fadiixad u noqonaysa iyo shaabad ninkeedii ku dhegsanaata, xataa haddii ay kala tagaan inay jiraan oo ay rabto inay arrimahaasi u daxsoonaadaan una odayaashii la wadaagin. Naa sheeg, ninka muxuu kugu sameeyey? Miyuu ku qadiyey? May. Miyuu ku dilay? May. Miyuu ma wax ilaahay waxaweeyaan u ogolaaday buu sameeyo? Weliba barra guursan jiro guursaday detraa? May. Haddaa maxaa jira? May aamusto. May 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 cumaamada dhulka ha nagaga tuurin. Waxa weeyaan la odhan inantoodii yareed bay soo celi waayeen, ord gurigaaga ku noqo. Isbayska ay gabadhaasi odayaasha ku dhex fadhido 7-10 oday oo waxaa laga yaabaa ka u yara uu 10 jir yahay ama 4 jir yahay ayay gabadhaasi dhex fadhidaa. At the same time, issue-ga iyo waxa ay ka hadlaysaahi ma aha waxay comfortable ku tahay, waa waxay si leedahay dhaqan ahaan, waa ceeb, waa waxayna rabin inay cudba la sheer garayso, laakiin ay rabto arrinteedu iyadoo turxaanla si gobanimo leh in lagu dhameeyo ama laga furo ama waxa weeyaan looga howlgalo. Waxaa lagu khasbayaa in arrintii ay dibadda keento, ama iyadu ha ku ceebowdo ama ninkeedu ha ku ceebowdo, garo oo haddii gurigeeda hadhow lagu celiyo, dabadkeenta ay arrintaa dibadda keentay waxay sii kala fogeynaysaa iyadii ninkeedii. Wuxuu soo oranayaa qofkani qof ceeb kuu qarinaysaba may ahayna, maxaad yacni lamaane ka tihiin? Mara fara badan waxaa dhacaysa gabadhu markay cadhaysan tahay ama ay xanaaqsan tahay ama ay diidan tahay ninkeeda, ay jir diidan tahay, cadhadu intay ku cusub tahay inay ka jabin, markii gurigeeda saa u timaado in dhinacyada laga soo fadhiisto, ayaa sheeg muxuu kugu sameeyey ninkii? Qofkii u cadhaysan yahay wax walba inay sheegto, berri ka maalin hadday cadhadii ka degto oo ay ninkeedii heshiiyaan istaraha gurigii dib ugu noqo, in hadhow toole kaad loo isticmaalo ay noqoto, ma kii saasi saasi saas aad ka sheegaysay ayaad ku noqonaysaa. Marka dudniinku iyo gabadhu inay gurigeeda kasoo baxdaahi marar fara badan intay guurka hagaajinayso, intay burburinayso ayaa ka badan. Baahi baa ka dhalanaysa, dayac baa ka dhalanaya, xasilooni la-aan baa ka dhalanaysa. Arrintaadii oo aan faraha kuugu jirin oo oday hebel oo meel ka imanaya iyo mid kale oo soo meel kasoo tacabiraya lala sugaya ayaa ka dhalanaya. Waxaasoo dhani waxay keensanayaan in reerkaasi ay si fudud ku dundumaan, in gabadhaasi psychologically ay u dhaawacanto, in ninkaasi xataa hadday waxay isku hayaan ay wax yaroo kooban tahay markiiba ay ka heshiiyaan, waxa weeyaan isagoon lacag haysan lagu baadhonaydha waryaa intaa keen, wallahi haddii kalena gabadh ku soo noqonaysaa aanay jirin. Islamically, ilaahi subxaana watacaala muxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaaa fadalliquuhunna licidatihinna waaxsu lcidda wattaquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina watilka xuduudu llah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra. Aayaddan markuu ilaahi subxaana watacaala ku bilaabayay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaaa markaad dumarka furtaan, waxaa laga hadlayaa labadii qof oo gurigooda jooga, haddii inta waxaweyaan cadhadii ay meel fog ka gaadho ay dalqadi afka soo dhaafta ninka, muxuu ilaahay leeyahay fadalliquuhunna licidatihinna, ciddadooda yacni dalaaqadaasi intay dhammaanayso ama hadhow toole laysraa jacsanayo ciddo ha tirsadaan. Ciddadu waa inta yacni dhiig laba dhiig u dhexaysa, umuur fiqhiya weeyaan. Laakiin arrintan sida ay ula tacaluqdeen aayadda usoo qaataa waxay tahay ilaahay muxuu leeyahay laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, dumarka guryahooda ha ka saarina, ha tusina, ha dareensiinina, ha riixina, hoodhana orod dhaafa gurigii reerkiina tag, walaa yakhrujna, dumar badan waxaa jira marka saa laba erey laysu dhahaba inay gurigooda dhaafaan oo dayacaas iyo baahidaas iyo cagajugleyntaas iyo fadiixadaas iyo reebaha dabadda la keenayo ayagu horseedaan. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay walaa yakhrujna, iyaguna yay guryahooda ka bixin, gurigoodii aanay ka bixin, sababta keliya kaga bixi karaan waxa weeyaan ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, ilaa ay la imaadaan waxa weeyaan faaxisho iyo dee wax weyn oo ka ballaadhan wixii markaa ay ku kala tagi karaan. Tusaalahaan, hadday zina meesha taalo, hadday google dhaaf meesha taalo, hadday khiyaano taalo, hadday jiraan wax physically labadaa qof inay isu dhawaato khatar keenaysa, markaasuun ayay maslaxadu ku jirtaa gabadho inay gurigii ka tagto ay guri kala tagto.
ولا يخرجنا إلا أن يأتينا بفاحشة مبينة. مركز إلهي حلي هي ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. تلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. حدود إلهية boundaries إلهية دقي واتعس عدة كجدوب تأمك وحد جدوب تاهينا نفتي هذا طول مسا نفتي هذا أي طول مسا. ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمر. لا تدري مو أجد يعني مو أجد وحل جي يا بقى بردي يعني كي مركز كده عن أما يصف دعفان أما أي دلقة دي كده عدو قولي جيدة إنتا أي قبردي تشوكتو 3 days كحتها أي كلا عاموسين هنا silent treatment كو أي صعوتو إنتا قولي جيدة تشوكتو وحل جي يا بقى إن مسكح دي أي عردي مركز كبعضو أي كسور لعبطو إدت كي هشيان وحل جي يا بقى بردو يني أورسيدو وحل جي يا بقى إن دباتة دا مركز دا عدي أي كانتو أما أي هرسيدو إسفهم كحال دير كي مركز هورا هايستين محبت بادي وحبت بادي يعني كبردي وحي كبت بادي ساطيعي وحي كبت بادي سا وضياشا عرنتي ذا الليلينية وحي كبت بادي سا إن عيبتي رير كالفرق وحدو تولي ملي كسو نغطا أي أي نتشرين وحي كبت بادي سا إن لردب صدو أو لتشردي دو أو لدرسي إن يعني قرقيدي تشوغين وحي كبت بادي سا باهيدي دقا علي أي عد كالوغو ترسانيد وحي كبت بادي سا إن vulnerability جيدي حليقي وقوهو سيسي عد كالعاركتو أو دي تانا أي كفائدي ستو أما أي وحوي يعني أي كده اللي سام أي كده شوكسته. نيك وحكبت بعد يا إن لقى قيله وحكبت بعد يا إن اللي بقى لقى عنه وحكبت بعد يا إن لاقبيه وحكبت بعد يا إن وضيال يضد ولي جود بوح على علي وحيس كجوري مات إن عني شر لكن وضيك وضي أسسوا هي يعني إن أي وحوي يعني أي وكبي أنا ما يوم ما هان. وحكبت بعد يا إن عيب ترير كيس تبدأ تكتب. وحكب يعني وحي عاوني سا إن يجي برتان conflict resolution كسيدا أي أرينتو دو مارك أي عكرانتو أي وحويان أي وحاليسان لحايان دومار فرابداني وحا أي مران حالات آد وداوعة psychologically أرينتو دي فراغو مجرتو وديال با فراغو حايستا مرار فرابدان يدو physical abuse لوغيستو هم emotional abuse لوغيستو أيا او دي وحوران يا عمامد دي دي ياندول كالوغو تورين إنان تي حالي عليو isaga arrinkii gaadhayo ugu aaminay waxaan ugu aansanay inaad gurigaagii ku noqoto waxaan ugu aansanay in arrintu saa noqoto wax talo oo faraha ugu jirta ma jirto mar kale waxa dhacda gabadhii markay aareysan tahay tusaale ahaan oo ay ka aareysan tahay ninkeedii in sida sheegay ay xog la wadaagto tara waxaasi waxa uu sameeyay reerkii way record gareeyeen kolkiiba markay record gareeyeen hadhow toole wal heshiiyay kasoo qad hooyo weeyaan ilmay wadata guriga ehelkeedii joogta ninkii iyo gabadhii si kasto isugu cadeysay yihiin waa laba qof oo hadana ilmay wada dhaleen waa laga yaabaa ninkii inuu soo waco dabadeedna odayaashii intii arrinkeeda ku maqnaayeen reerkii arkaan gabadhii oo ninkii la hadlayo markii baa xaloodanay ha islaanta guriga joogta ama gabadha guriga joogta ama walaasheed ama gabadha walaaneen walaalkeed qabo gabadhan arrinkeeda ku jirtaan ninkeedii baa 24/7 telefoonka ugu jiray gabadhan iyo ninkan way israbaanahay isku ceyaboobina horaa loo yidhi waxa jirta maahmaah aad u faasida oo la isticmaalo oo dad badan ay dhibanayaan leeyihiin sida keyska inantan ay la soo wadaagtay oo ah walaasha iskuma hubtida sidiga ha culoobina maxaa nin iyo gabadh isdoonayay oo heshiiyay oo reerkooda hagaajisan lahaa ay kala hor joogtaa maxaa guriyo dhismi lahaa ay kala hor joogtaa maxaa abaal ay isleedahay gabadhaasi odayaashinii baa galay arrintaas odayaashii baa ku taliyay go'aan meel saare haddaad ninkii ku noqoto iyo kibaad cumaamada dhulka kaga ridaysay warigaaba halka joog maxaa oobad ku dayacmay maxaa gabadh ninkeedii rabta lagaga hor istaagay maxaa nin gabadhiisii rabaa waxa weeyaan lagaga hor istaagay maxaa arrin la geli lahaa qof ishuugiisa lagala hadli lahaa iyadoo laga waransiinin inta la qabtay oo la afduubay gurigii ay dhibaatada kula kulantay dib loogu celiyey inantii markaa keyskan oo kale markii la hadlayso markay reerkoodii ay ka hadalsiiyeen iyadoo cadhaysan wixii ay sheegtay markay cadhaysanayd baa la record gareeyay hadda ninkii baa la soo hadlaya ubadkii kabarhan buu leeyahay ama si kale u wada hadlayaan gabadhan habeen iyo maalin ku telefoonka ugu jiray la soo hadlaya maxay ahayd horaa loo yidhi walaashaa iskuma hubtida sidiga ha culoobina waa in
waxa weeyaan arrinta wadayaashu faraha ka qaadaan duuduub weyn ninka ay naagta la isugu celiya. Amaba iyadoo la arko in ubadkeedii kala hadlayo ama waxsiintoodii uu kala hadlayo ama biilkoodii dhaqaalahoodii uu kala hadlayo, ilay dhaanayaahe sidaad u leedahay ninkayga faraa, haddaad ubadkiisa rabto isagana waad rabtaa. Gabadh waxaa laga yaabaa ninka inaanay rabin oo isku dhaceen oo go-aan meel ku gaadhay inay rabto in laga furo, laakiin waa hooyo ubadkeedii baa kala dhexeeya ninkeedii. Hadda faamilki waxay ku khasbayaan marka haddaad ilmaha rabtid waxay ka dhigantay ninkana waad rabtaa. Marka waa inaad u dullaysnaataa ilma rabitaankaas waxay ka dhigantay ninka waad rabtaa gurigaagii ku noqo. Bale waxay gaadhaan faamiliyada qaar inay idhaahaan inantooda nooma iman kartid, arintaadana ma galayno, ood lagamana odayeynayo saloonkaas aad ubadkaa wadatid, ninka caruurtiisa u dhig. Whichis waa fikrad kale oo iyaduna faasid ah, sababtaa waalidkan aabbahan iyo hooyadan ilmaha way wada dhaleen. La tudaara waalidatu biwaladiha walaa mawluudu lahu biwaladi, hooye in ilmaheeda lagu dhibaahi islaamignima banaano, aabe in ilmihiisa lagu dhibaahi oo kaad lagu garaaco uu noqdaa islaamignima banaano. In a case meel ay rabaan nin iyo gabadha inay ku heshiiyaan, reerkii ehelka inantu ay ka dhalatay inay marba soo xasuusiyaan ma ninkii aad shalay waxaa ka sheegay sidaad rabtaa inaad ku noqoto, horaa loo yidhi naagina waxaa la weeyaan meeshay ku dhasho way ku dhimata, gurigaagii awalba inaad ka soo baxda mayhayn haddaad imakaba saa ulaba lacalaynayso. Ama ma ninkii aad shalay toorasaa ka sheegay sibaad rabtaa inaad imika ku noqoto, horaa loo yidhi walaashaa iskuma hubtidisay digaha culuubina. Way ba heshiiyeenba ama telefoonha ka heshiiyaan ama emailha ka heshiiyaan ama meesha doonaha ka heshiiyaan. Gabadhii waxay rabtaa inay si yaro dhibaato la ninkeediyoon la furanin, ninkeediyoon loo cagajuglaynin, imika maadaama caradii degtay si sharaf iyo gobonimo leh inay gurigeedii ugu noqoto. Waxaan la adeegsanaya la leeyahay walaashaa iskuma hubtidisay digaha culuubina, maa anzala allahu biha min sultaan, wuxuu ilaahay soo dejiye maawaa waxaydaad iska samaysteen. waxay dad iska samaysteen weeyaan, ilaahay qur-aankiisuu kaga hadlayaa, hadday labadan qof wanaag doonayaan ilaahay baa waafajinaya, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. meelo kale ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaga hadlayaa, hadday ninkaa iyo gabadhaasi heshiiyaan oy rabaan inay isku noqdaan oo isguursadaan oo gurigooda uu sii hagaago ha kala hor istaagina. laa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf dalika yucadu bih man kaana minkum yu'minu billaahi walyowmi alaakhir dalikum askaa lakum wathar wallaahu yaclamu waantum laa taclamuun. hadday gabadh iyo ninkaasi ay heshiiyaan oy rabaan reerkoodii inay dhaqdaan, gabadhan ha ku hor istaagin oo suud ha uga dhigina, suun lala dhaco ha ka dhigina, weligeed baa laodhi seediga walaashaa iskuma hubtida seediga ha culuubina, ilaahay wuxuu leeyahay ha kala hor istaagina. falaa tacduluuhunna, ha kala hor istaagina gabadhaasi iyo ninkaasi inay isguursadaan. an yankixna aswaajahunna, inay raggoodii ku noqdaan dumarku ha ku hor istaagina. idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, hadday iyagu raalli ku kala yihiin oy wanaag ku heshiiyaan ha kala hor istaagina. wax la idhaaho walaashaa iskuma hubtida seediga ha culuubina iyo cumaamad baa dhul ku dhacaysa iyo mid kalaa duulaysa ma jirto, maa anzala allaahu biha min sultaan. sideedaba odayaasha galaya arrimaha reeraha lagu heshiisiiyaahi yayna u arkin in ay tahay xalabad hiribgeel lagu cuno, inay tahay meel gabay baaqi kugu ahaa layskaga soo saaro, inay tahay meel waxa weeyaan nin walbaaba ninka kale uu u muuqdo oo laysku gartusto, inay tahay meel waxa weeyaan xaal iyo howlo iyo wax dhabarjabinoon qofkani haynin lagu kala qaato. inanta yaanan la dareensiinin asloongas ay ninkeeda isku xidhan yihiin shame iyo ceeb yaan la dareensiin hadday ninkeedii la hadasho ama ubadkoodii ay ka wada hadlaan. inanta yaan la dareensiinin in aanay risq kala lahayn hadday ninkaa ka timaado ay furitaan ay rabto. yacnii ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay guryahooda ha ka saarina, dumaroo idinkuna gurigiina ha ka bixina, ilaa xumaan kale oo physically laga yaabo inay dhibaato idin soo kala gaadha labadaa qofee markaas ku xanaaqsanay, haddayna meesha ka jirin waxweyaan guryihiina ha ka bixina. saasaa idin sharaf badan, saasaa baahidiina iyo baylahdiina iyo sirihiinu inay faafaan idin waxweyaan idin astureysa. xataa marka la furo ee furitaanku dhaco
haday uur leeyihiin, si xaaladda emotionalina ay u kaban karaan financialina aynaad kale ugu baahnayn lahay muxuu leeyahay ugu baahnayn lahay muxuu leeyahay askinuuhunna min xaysu sakantum min wujudikum walaa tudaaruuhunna lituضayiquu calayhinna wain kunna ulaatu xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna fain ardacna lakum faatuuhunna wujuurahunna. Gabadhahaasi hadday uur leeyihiin, meesha horta aad degantihiin dejiya, walaa tudaaruuhunna, hayso dhanina gabadhii halkana gurigani ku deganta, haddana kuma rabto waxaad rabtaa inaad kuma rabto waxay rabtaa inaad furtid ama wayba kaa furan tahay ku joogso oo cay oo wixii hadal kugu baaqday iyo wixii dhibaataad rabtay inaad ku samayso imikaad u caga jugleyn kartaa reerkoodiina uma tegin, ha ka aargoosanina si aad nolosha ugu ciriiridaan emotionalina aad ugu waxaweyaan ad ugu istaagtaan ilahay wuxuu leeyay kawaantoob arrintaa samaynina. Walaa tudaaruuhunna lituضayiquu calayhinna wain kunna ulaatu xamlin, hadday yihiin kuwa uursidana, faanfiquu calayhinna, lacag ku bixiya oo gabdhihiina biila, idinkay uurkan idiisidaa shalay baad hagaagsanaydeen, maanta haddaad isfahmi weydaan oo is afgaran weydaan oo aad xal u aragtaanna isfurtaan, gobonimada ha ka tegina xataa yadacna xamlahunna, ilaa intay uurka dhigayaan masruufkeeda iyo waxa weeyaan intaa ay xanuunsanaysay uurkaa sido, adiga waajib ay kugu tahay maadaama uurka lagu sido inaad nin gobonimo la ahaatidood waxaweyaan gabadhaadii aad ilaalisidood gaargaraysa. Hadday markay uurka dhigtana kuu nuujiso, waa ilmaheedii laakiin way cadhaysan tahay, haddayba rabto inay kuu nuujiso iyo hadday diiday inay kuu nuujin weydo labadaba way leedahay. Marka ilaahay muxuu leeyahay markay nuujiyaana faaatuuhunna ujuurahunna, lacag ku siiya, waxaasoo dhan ilaahay wuxuu diidayaa gabadhaasi inay dayacanto oo ay baylahdo oo ay cid kale gacanta hoos dhigato oo cid kale ucaga jugleyso, la yidhaha albaabka muxuu jiqlay, biyo maxay u furay, leerku muxuu daanayay, gabadhanna qaylo badanaa buuq badanaa mi gurigeed, yacni gabadhaasi inay because transition bay maraysaa, waxay ka tegaysaa xaalad iyadu gurigeeda sayidad ka ahayd oo wax walbaba isku dul saarnaayeen, waxay rabtaa nolol cusub oo iminka ay madaxa la gelayso ah inay keligeed noqlaato. Transitioninkaasi si uu u fududaato dhaqaale loo baahan yahay, support baa loo baahan yahay, space baa loo baahan yahay, waxaasoo dhan ilaahay subxaana wa tacaala say gabadhaasi ay dayac uga badbaado ayuu waxa weeyaan ina amray oo leeyahay tallaabooyin ka qaada. Haddii aad gabar tahay oo walaasha ay xaalad furitaan marayso, gurigaaga hadday joogto ha dareysiinin inay culays tahay. Haddii aad aabo tahay ama walaalaa tahay ama inaadeeraa tahay ood gabadha walaashaaya ama ehelkaaga aad xaaladeeda iyo dudniinkeeda iyo furitaankeeda aad qayb ka tahay ama xaludoonisteeda, fikirkaagu ha ahaado in islaaxaad ka dhaliso. Haddaanu islaax meeshaa ka soo soconinna, ha ahaado fikirkaagu ilaahay wejigiisa si sharaf leh oo gabonimole in loo kala dhammaado oo damage iyo waxa weeyaan inaad shaxaad iyo hilib geela inaad cunto iyo inaad waxa weeyaan aad ka faa'iidaysatood gabaya soo abuurata iyo yaanu niyadaadu ahaanin egogaagu yaanu shaqaynin iyo kibriyaagaagu. Hadday walaasha ama inantaadu ama inaabtida ama inaadeertaa markay cadhaysnayd ninkeeda ka cadhaysnayd ay wax kuu sheegto, beritoolena ay heshiiso iyadoo degan ay rabto ninkeeda inay ku noqoto, kaadhkii ha ciyaarin inaad soo xasuusi sidoo tirahayd ha shalay ninkaad sidaa sheegaysa baad weli ku noqonaysa, shaqadaada maaha, haddeer way cadhaysnayd haddana ma cadhaysano, waxay u aragtay markay niyadeediiyo maankeedii kala degeen inay reerkeedu ku noqotay rabtaa. فلا تعطلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. حكور استاجنا وقيبها كان نغن رير كاسينو بربرو. تشادل كان فاسد كا إيه للي هي حد كبا ولا شاس كم هو بتدس يديها علوبنا وحاسي ما أنزل الله بها من سلطان إلى هي آيات وسودة شيء ما هو واحد أتسكس مستن. عمامات بعد عيسي وحبا عيد كرد عيه وحاسينا وحبا كمل شران. qofku dadku markay ummadu markay ummad islaama ay tahay reeruhu inay dhisnaadaan oo sharaf iyo caafimaad iyo wanaag ay ku dhisnaadaan ayaa laga shaqeeyaa, lagama shaqeeyo burburin, lagama shaqeeyo wax iyo dhaqan aan waxba taraynin in loo adeego oo wax weeyaan loo ahaado daacad loo ahaado, ilaahay baa daacad loo ahaado subxaana wa tacaala. Gabadha walaashaay ama inantaada ama aad dhashay hadday ubad wadato oo ninkeedii ay soo kala tageen uu ka go-an yahay go-aanka ah inay furitaan rabto, waxa laalayo waxaad ku
aad ku saacidi karto, hadday maskax ahaan tahay iyo hadday dareen ahaan tahay iyo hadday dhaqaale tahay, ku saacid. Hays oran risqeedii baa go'ay, hays oran caruurtana waxa weeyaan cunto ayo ka iyo finance ka cunaysa, ilaahay baa dadka risqooda haya. Gabadhani waxay u baahan tahay space ay ku fikirto, waxay u baahan tahay space ay ku nasato, waxay u baahan tahay space ay ku go'aan qaadato, waxay u baahan tahay talagelin, waxay u baahan tahay garabstaag. La'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Yaa maa inta la furay, furitaankoodu albaab khayru noqday. Baqul albaab ilaahay subxaana wa ta'aala uu rizq iyo waxa weeyaan deganaashiyo farxada uu ku siiyey. Yaas furniinku waa wuxuu ilaahay ugu necab yahay waxyaabuhu xalaaleeyey. Umaca haada waa wuxuu ilaahay baneeyey. Intuu qofku ku jiri lahaa xidhiidh aan caafimaad qabin emotionally iyo physically iyo iimaaniyaadkiisu ay hoos ugu dhacayaan, waxaa roon inuu madax bannaanaado. Fa ama ha isku noqdaan dadkaasi, ama ha kala tagaan, mar walba gobonnimada iyo sharafta iyo wanaagga iyo xasiloonida in laga shaqeeyaahi waa muhiim. Odayaashu markay inanta u yeedhayaan ee intii 17 oday isku soo kaxaystaan oo dhexda fadhiiso, soo sheeg ninkaagu wuxuu kugu yidhi, hadday rabta gabadhaasi inaanay fasixin oo aanay sheegin ninkeedu wuxuu ku liitay, oo ina rabi inay afka soo mariso ay rabto xataa iyadoo caraysan oo rabta in laga furo, inay sharaftiisa sii xafido, oo kalaad spaceka ay rabto inay sharaftiisa kusii xafido. Maaha xog kasta in la ogaado oo dabadda la keeno oo la faado. Maaha, muhiim maaha. Yadoon la sheegin waxa la isku hayo ayay odhan kartaa halayga furo. Haddii doonto dhibaato ma jirto. Sidii bariira arrinkeedii oo kale. Ninkeedii jeclaa iska furtay. Ee daba wareegi jiray habeen iyo maalin uu ka daba ooyi jiray. Ee Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam uu ka yaabay. Wari bariiray ninkan warkiisa balisi. Ay ku tiri Rasuulallah, ma waxaad ka tahay ninkan ma waxaad rabtaa inaan isku noqono, yacni waa amar. Maya buu yidhi, waxaan dee arrintan ubaan siri ka wardoon. Ma rabay tiri. Compatibility. Hadduu doonaan isagu unbaa jecel yadii, laakiin ma rabto nafsadna uma hayso. Fa qaraaraadka dadka bani aadamka go'aankay gaadhayaan ma aha khasab inaan ogaano details, inaan ogaano waxay u gaadheen qaraarka ama talaabada u qaadayaan. Dadka yeenaan ka qaadin go'aankooda iyo taladooda yeenaan gacantooda ka saarin. Qofka dhageyso, intuu kuu sheegayo isagu raalli ku yahay wax ku qaado, wax weydii, spacey, waqti sii, waxa weeye allahuma salli calaa muxamed support garay. Xilliga laysugu baahida badaya waa xilliyada adag weeyaan. Walaashaa markay gurigaaga joogto, yayna dareemin inay ku tahay qariib. Inantaa markay gurigaaga joogtay ina dareemin inay tahay qariib. Shalay bay iyadoo madax bannaan bay gurigaaga joogtay. Maxaa isbedelay maanta markay ninkaa guursatay? Ubadkeeda ha uga dhigino ninkaasaa dhalay ka kaale. Haddaad caruurta ay ku daba joogaana ninkaasaad rabtaa ha ka dhigin. Waa khalad. Waa khalad. Total waa khalad. Ninkeeda yaanan la baadhanin oo fursad laga dhiganin waxa weeyaan wariya la kaale xaal. Waad rabtaa inaad hadashid. Imisaa nin iyo gabadh inta heshiiye gabadhii guriga lagu sii haystaa bil iyo bilo iyo bilo kaloo ma dhaqaaqi kartid oo yaalbaa kuu talinaya. Waa buux. Marka oday kastaahi ma aha muhiim inuu arin galo haddaanu xikmad iyo aqoon iyo diin aanu ku galayn. Oday baanahay kama dhigna wax walbaa taqaanaa. Umuuraha kala furitaanka radiya dumarka isku celintooda ama kala furidooda waxaa loo baahan yahay maanta in loo dhiibo dad waxaweyaan aqoon u leh counselling-ka, aqoon u leh dad, aqoon u leh dareenka bani aadamka, dad aqoon u leh aayaadka ilaahay subxaana wa tacaala, dad dhexdhexaada oo aan dhinacna waxaweyaan aan garabka saarin. Dumarkow waa inaanay qolkiiba markaa af laysyar af dhaafo ayna gurigooda ka cararin, kas waxaasoo dayaca u iman kara. Ragguna waa inaanay dumarkooda waxaga jugleyna noodhannaana dhaaf gurigiini aad. Hadaa nina guriga ka bax hadday rabto gabadhaadu inaad ka dhaqarsato. Ummad waxaynu nahay muslima, waa inaan wacyi ku darnaa khilaafaadkeena xalintooda, waa inaan wacyi iyo taqwad ku darnaa aayaadka ugu badan ee fattaqullaaha, fattaqullaaha day ku jirto. Taqwadaha ka tegina waa aayaadka furitaanka. Soon as
khilaaf yari dhaco ayaa la kala safanaya qoladii ninka reerkoodii iyo gabadha reerkoodii. Deetana waxaa laysku yahay cadow baa laysku yahay. Markaasaa gabadhii la xamanayaa, markaasaa ninkii la kitfayaa, markaasaa ubadkii dhagabarjoobayaan oo ay yacni gegi dagaal ay noqonaysaa meeshii. Waxaan u baahanahay dad eeda tahay, iyo haddaad habariir tahay, iyo haddaad sodog tahay, iyo haddaad sodog tahay, iyo haddaad walaal tahay, iyo haddaad wiil walaalo tahay, iyo haddii gabadh inanta walaalkeedu ku qabo, iyo haddii walaasheed aad qabtid, inaan xalka qayb ka noqono. Xalku ma aha keliya in la wada joogo, xalku mar badan wuxuu noqon karaa in la kala furmo, la kala tago. Wa dadka dareenkooda aan ilaalino, space aan siino, taladooda yaanan faraha aanan ka faramaroojin. Oday kastaahi ma noqon karo waxa weeyaan kama odayeyn karo xaaladahaas oo kale. Oday aqoon leh, diin leh, sharaf leh, waxa weeyaan dareenka bani aadamka og iyo siduu arintaa u saameynayo. Gabadhaasi marka intaasoo oday dhex fadhido intimidationka iyo culayska iyo pressureka inaanay marar badan waxba ka hadli karin oo sheegi karin og, ya waa experience u leh, ayuunbaa arintaa geli karaya. Fasi looga badbaado hunkooga, isciilkaambiga, calooliyowga, go-aan qaadasho la-aanta iyo labaclabacda, ya marar fara badan gabadhii maba haysato space ay go-aan ku qaadato gurigii walaalkeeda ma walaasheedii ma ehelkeedii joogto, culays baa lagu dareysiinayaa iyo inay tahay extra. Waxaa laga yaabaa qoladii ninkii maxaa la dhanaya reerka ninka na in warar looga keenayo saanay lahaayeen saanay lahaayeen saanay lahaayeen, ninkii gabadh baa loo aroosiya halkani ka dhacaysa saanaa dhacaysa. Odayaashii na inay la meeraystaan ayaa dhici karta, iyadii inay ubad ka timi baa dhici karta, oo ay culays dareemayso, mas-uuliyad ay dareemayso, haddana dhibteedii inaan cidi ka dhegaysanin oo aanay cidina garowshiyasiin oo cidina ka hadalsiin baa dhacaysa. Waxaasoo dhani waxay keensanayaan qofkii inuu garan waayo xaggaan u socdaa, xaggaan ka socdaa, maxaan go-aaminayaa, maxaa go-aankaygu suu noqonaya, mayna gurigii ka imaadaa sax ahayd, mayna ku noqdaa sax ahayd, mayna halkan joogaa sax ahayd. It's just all over the place buu qofkii noqonaya. Sidaasi saanay u dhacin waa inaan nafsiyadda aan dareemi karnaa gabadhan soo duday inaan space ay ku fikiri karto maskaxdeedu. Finances, haddaad nin caqli la tahay ood walaal tahay walaasha ay soo dudo, aaba caqli le haddaad tahay inantaadu ay soo dudo, haddaad tahay dumaashi caqli leh oo gabadhaada walaasheeda ay soo dudo, inaadeertaa hadday soo dudo, waa inaad ka warhayn kartaa oo ildheeri aad lahaan kartaa. Space miyay haysataa ay ku fikirto? Maskaxiyan miyay degan tahay? Ubadkeediyadu say isku yihiin? Finances miyay dhaqaalo u baahan tahay? Wax badan waynaa isweydiin kartaa si qofka noloshiisa aad u fududaysid. Fa inantaas qisadeedu way dheereed, laakiin waxaan siri pointskaas ayaa ugu muhiimsan intii ay mudnayd inay bulshadu ku baraarugto, inay bulshadu ku baraarugto. Waxaad ku soo gudbin kartaan maxaa la dhahayay reflectionskiina ama qisaskiina hadday jiraan, markaad xilqada dhegaysataan oy ku taabato info@kabasha.com. saan sheegay barnaamijka linkskiisa, linkyadiisa ama lingaxyadiisa waxaan kusoo lingarayn karaa muuqaalkan dushiisa ayaan kusoo lingarayn doonaa biidhna raxmaan. YouTube-kaad ka dhagaysan kartaan, Facebook-kaad ka dhagaysan kartaan, podcast-yadoo dhan baad ka dhagaysan kartaan, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, Castbox iyo meelaha kasta oo laga dhagaysto podcast. Arrinta aynu ahaano dad yacni naf ogaal leh oo u dhugasho leh oo fahmi kara, oo ayn cid kastaabay aynaanu asaayn garayn arrimaha noocaasa inay galaan. Dadka aynu asaan garaynayna ha noqdaan dad aqoon leh, dad diin leh, dad cadaalad iyo dhexdhexaad leh, dad nafsiyaadka fahmi karaya, dad la tacaamula furitaan iyo isku noqosho labadaba, dad aan dhaqanka ka horeysiinayn diinta. Support ay helaan dumarku xilligay guryahooda ku noqonayaan iyo markay furitaan doonayaan labadaba. Sirtooda ha la xafido, sharaftooda ha la xafido, qofnimadooda ha la xafido, baahiyahooda ha laga warhayo, ha la support gareeyo talaabo kastay sameynayaan. Biinir waaxid ilaxad oo wanaag horseedaysa. Marar fara badan furniinka wanaag horseedi kara, marar kalena isku noqoshada wanaag horseedi karta. Gobonnimo si leh oo sharaf leh oo caafimaad qabta, haddii la wada joogeyna ha loo wada joogo, haddii la kala tegeyna
haloo kala tago biidni lwaaxdi raxad waxaan rajaynaya muuqaalkaasi inuu dad fara badan waxa weeyaan wax ka bedeli doono ama maskaxdooda iyo maankooda gulub ku shidi doono wax farabadanu ayna u fiirsan jirinay u fiirsan doonaan hadalkooda iyo ficilkooda iyo go-aamadooda iyo waxa weeyaan garabsiintooda intabaynu waxa weeyaan wax badan wanaaga kusoo kordhin doono. aad baad u mahadsan tahay inantii lasoo wadaagtay kula muuqaalka way daawan doontaa, waanays garanaysaa. waxaan rajaynayaa fariintii in badan qalbigaaga ka guuxday ee gubtay ee aad jeclayd in waxa weeyaan ummaddu ay gaadho wixii adiga kugu dhacaysa aanay ugu dhicin dumarka kale, in si uun aad muuqaalkan uga dareemi doonto ama aad u aragto inuu fariintaa guday. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.